saacadihii la soo dhaafay ayaa ciidamada kala duwan ee difaaca dowlad goboleedka Puntland waxay howlgallo ka dhigeen Al-Shabaab iyo Daacish ka fuliyeen dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Ciidamadu isugu jiray kuwa daraawiishta, kuwa BSF iyo kuwa BMBF ayaa si gaar ah howlgallo uga fuliyey deegaanada buuraleyda ee Goolis iyo sidoo kale Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo aad ay ugu xoogan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Saraakiisha ciidamada Puntland ayaa sheegay in howlgalkan ku burburiyeen saldhigyo ciidan oo isaga tageen Al-Shabaab, islamarkaasina kayd badan u yaalay, walow aysan sheegin dadka ay ku soo qabteen howlgalladaasi. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhana Al-Shabaab iyo Daacish iyo inta ay ka saarayaan deegaanadaas, iyadoona ciidamada kala duwan ee difaaca Puntland ay dhowr jeer howlgallo ka fuliyeen dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Maamulka Puntland ayaa dagaal xoogan kula jira Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana dhowr jeer xubno ka tirsan Al-Shabaab ka soo baxay dhulka buuraleyda ah ay weeraro ka fuliyeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.